بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذ لهان تيم باخيار تهوذ النقالة سعوتاي كسو دواد داوذ يالوررك هبين نمو جانال كام فاميليا وهبين نمو أي إسنيني سو قليسو تاريخ دونا واللحيو اللباتنكا بش اللحاد لبدا كونيو لبئيو اللباتنكا قوض بدا داوذ يالهدو الله إدنا وررك إن هبين نمو أتكم أغلي دون تان وحا كمين نقون دونا wararkii u dambeeyay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in laga helay cudurka COVID-19 isla markaasina uu karantiil ku jiro hadda in daawadayaal faahfaahinay inuu ka bixin doona madaxweynaha oo markii dalka uu dib ugu soo laabtay isagu shaaciyay in laga helay cudurka COVID-19 sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda dalka iyo waliba arrimo la xiriira khilaafka ka jira gobolka Gedo iyo wada hadallada Soomaaliland arrimo badan oo muhiim ah ayuu ka shanqariyay isaga oo sida loo wajahi doono arrimahaasi oo dhan raaciyay warkeena ayaad hadduu alleyd codkiisa ku maqli doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka degay magaalada Dhowley oo maalmo koor degmo loogu dhawaaqay isaga oo si aad u ballaaran oo aan horey loo arag loogu soo dhaweeyay magaalada Dhowley safarka Axmed Madobe ayaa la sheegay inuu xambaarsan yahay ujeedooyin dhowr ah iyo waxa ay yihiin iyadana warkeena ayaad faahfaahinta ku maqli doontaan hadduu alla idmo dalka Ukraine ee qaaradda Yurub dagaalo xoogan ayaa weli ka sii soconaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku dhawaaqay in gantaalada nukleerka ah uu ku rukibayo waddan dibadda ah oo aan dalkiisa ahayn sidoo kale magaalada caasimadda ah ee dalka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in gantaalo xoogan ay ku hoobteen qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaalad ku maqli doontaan warkeenan ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaanto laga helay cudurka COVID-19 ayaa xalayto ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabadda xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe oo wakiil ka ahaa madaxweynaha ayaase isagu ka qayb galay munaasabadda isaga oo ku hadlayayna magaciisa iyo waliba kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hambalyo u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed aniga oo magacayga magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ku hadlaya waxa aanu hambalyeynaya marka hore ayuu yiri dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynaha uga baaqday munaasabadda 26-ka Juun waxa uuna shaaca ka qaaday in uu xeeriyey in bulshada uu mas-uul u yahay oo u turayo isla markaasina uusan doonaynin in uu bulshada dhex geeyo xanuunka madaxweynuhu waa uu socon karaa waa uuna iman karaa waa uuna hadli karaa xaaladdiisu waa ay fiican tahay laakiin cudurka COVID-19 oo siyaabo kala duwan dadka ugu dhaca oo labada qof midna khatar gelinhaya amaba uu u dhimanhayo midna si safmara uu ugu dhacayo ayaa awgeed uu sababay in madaxweynaha uusan imanin laakiin isaga shaqsi ahaan aad ayuu u fiican yahay ayuu yidhi si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ku soo laabtay isagoo ka imaaday Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in laga helayaan dhehe xanuunka cudurka COVID-19 isla markaasina xaaladiisu ay fiican tahay laakiin uu raacayo habraacyada loogu talagalay cudurkaasi in lagu xakameeyo shaqada qarankana uu qabanhayo dhinaca kale intaas haddii madaxweynaha aynu ku dhaafno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa laga wareystay arrimo la xidhiidha xaaladda dalka tallaabooyinka u horreeya ee uu qaadi doono isaga oo ra'iisul wasaaruhu ka hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee hortabinta leh oo ay ka mid tahay soo dhisidda xukuumadda ama golaha wasiirada ee Soomaaliya ay yeelanayso arrimaha u dhaqaajinaya waxqabadka guud ee dalka wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland arrinta la xidhiidha khilaafka ka jira gobolka Gedo iyo guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya Maria ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinkaasi oo dhan ay u yaalaan waxa kale oo waliba uu sheegay ra'iisul wasaaraha in amaba markii la weydiiyay uu ka jawaabay in ay iskhilaafi karaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna yiri bini'aadmi baan nahay waa aan iskhilaafi karnaa waxna waan isku diidi karnaa aragtidana waa aan ku kala duwanaan karnaa laakiin waxaan rajaynayaa in wax badan aan samayn doono tanaasul iyo wada shaqayn oo aynaan shaqada ku kala tagi doonin daawadayaal ra'iisul wasaaraha waa arrimo muhiim ka hadlay oo gobolka Gedo ay ku jirto ayaa waxa uu hadalkiisii ahaa sida tan
annagu waxaanu kaga duwanaan karnaa waxa weeye inaan si dhab ah runtii u raadinno in soomaalidu wada hadasho, si dhabana u wada hadasho, iyada oo mar walba lagu dadaalayo oo wadahadalka uu garab soconayo in laysu garaabo iyo in waxyaabaha la tabanayay arrinta waan go-aydu iskama imaan. Sababaa jiray, mashaakilaadaa jiray, mashaakilaadkaas in la adres gareeyo oo si dhab ah loo wada hadlo oo walaaltinimaa halnimaa, taasi waa mid. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay wax alla wixii dowladda federaalka la jira ee adeeg ah, ee dhaqaale ah, ee wax la wada lahaa ah ee dhinacan soo jira, waa in la wada yeeshaa oo dadku ay ka wada dhexeeyaan oo dadka waxii isugu jiray ay isugu jiraan. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira waxyaaba kale oo fara badan oo la wadaago. Marka in waxaas la wadaagayo in si ahalnimaa oo walaaltinimaa loo wadaago oo dowladda federaalka ay ka shaqeyso in waxyaabaha u baahan fududeynta kaga xiran walaalaheena reer waqooyi in si degdega mar walba loo fududeeyo, taasna waa ka shaqeyn doonaa haddii ilaahay ida. Hadda marka waa 31 sano oo Soomaaliland gaar u taagneed, dooda Soomaaliland mar walbaana ay ku celcelinaysay arinta wada hadallada ay ah dad reer waqooyi ah ama deegaanada Soomaaliland kasoo jeedaahay inaysan qayb ka noqon dadka matalaya dhinaca Soomaaliya. Arinka wax miyaad ka bedeli doontaan? Anigu wax ka weyn baan arrimahaas fiirinayaa oo ah in kalsooni la abuuro. Arrimaha yaa ka qayb galay iyo yaan ka qayb galayn waa farsamo. Marka farsamo inaan aad la isugu daalin baan anigu qabaa. Waxa muhiimka waxay tahay dadka walaalaha in kalsooni la dhiso, kalsoonidaas iyadoo laga duulayo marka in wada tashi laga gaaro sida wax looga qayb galayo iyo cidda ka qayb galaysa, waa farsamada gadaal bay ka imanaysa. Mudane, khilaafka waxaad soo hadal qaaday Soomaalida dhexdeeda iyo saameynta uu ku yeelan karayo howlaha iyo heegsiga dowladda horeyna dowladihii hore ugu yeeshay. Sunno dabiici ah oo taariikhda dhow laga bartayna waxaa asal u ahayd khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo marar badan iyo madaxweynayaashii u dambeeyay oo dhan iyo ra-iisul wasaarayaashii u dambeeyay soo dhex maray. Arrinka dabcan adiga madaxweynuhu dad horey isu yaqaanay baad aheedeen, hore usoo wada shaqeeyey, walaac ma kugu haysaa? Maya, wax walaac igu ma hayo. Anagu bashar baan nahay, bini aadan baan nahay, waa iskhilaafi karnaa aragtiyo kala duwan, waxyaabaha qaarkood waa ka muuqan karaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaysan marna gaarin in arrintaasi ay khilaaf weyn isu bedesho ama ay caqabad ku noqoto dowladnimada Soomaaliya. Haddii ayba dhacdo inay heerarkii dhici jiray ay gaarto, sidee kula tahay sida ugu haboon oo loo xalin kari lahay? Ma filayo inay gaaraysaba. Aniga madaxweynuhu haddii aan aragti ku kala duwanaano mucayana, waxaan helaynaa oon hubaa inaan helayno farsamo aan ku xalisanaa anagu iyadoo aan meelna waxba lala aadin. Ka waran marka xiriirka xukuumadaada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aynu ognahayba hadda dowladdii u dambeysay, hadda aynu tusaale usoo qaadano in dowlad goboleedyada xiriirka kala dhexeeya qaarkood aysan wanaagsanayn. Anagu waxaan qaadanay oon wadanaa mabda la yidhaahdo Soomaali heshiis. Soomaali heshiisa marka laga hadlayo Soomaali waaba heshiise waxa weeye waa siyaasiyiinta ay ugu horeeyaan madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Waa ka shaqeynaynaa haddii ilaahay yiraahdo inaan wax khilaafi dhicin. Sidee baa isku wadkaa loo gaarayaa? Waxa muhiimka ah waxay tahay waxaa lagu gaaray runtii in la wada hadlo wixii waa la wada leeyahay, cid walba waxa ay iyada khuseeya iyadaa iska leh, wixii la wada leeyahayna wada tashi ayaa iyo midnimo ayaa lagu gaaraya. Taasaa muhiima, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la isku leeyahay si dastuurku sheegayaba. Marka cid waliba waxay leedahay iyadaa leh, waana lagu ixtiraamayaa. Mudane ra-iisul wasaare, gobolka laga soo doortay ee Jubbaland aad baarlamaanka ugu fadhiday, khilaaf baa jiray muddo soo taagnaa, xogogaalna aad u ahayd. Arrinkaas sidee u abaari doontaa adiga shaqsiyan oo si shaqsiyan kugu quseeya? Aniga si shaqsi ma quseeyo. Anigu prime ministerka Soomaaliya ama ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahay. Waxay quseysaa Jubbaland, waxay quseysaa Hilshabeelle, waxay quseysaa Galmudug, waxay quseysaa maxaan ku dhahaa Soomaaliya oo dhan, meel kasta ay joogtaa ayaa quseeya. Wax kasta oo khilaaf ah oo jira xukuumadda aan hogaaminaya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, bayskee waxaa u ah Soomaali heshiisa. Marka waa in la heshiiya, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada jooga ay heshiiyaan, kuwa degmadu waa inay heshiiyaan, kuwa gobolku waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed oo guudna waa inay heshiiyaan. Marka dowladdu waxa waaye waxa ay ka shaqeynaysaa waa heshiis iyo dadka Soomaaliyeed in laysku dumo, ee dadka Soomaaliyeed in laysu calooshooda laysu furo, burcad laysu mariya waa ay Soomaalidu yaan ka shaqeyn doonaa haddii ilaahay.
أهمية يهر تبين انت يلاق أي إذن لا هاي مركا أرنكا جبلان جوبلان waxay la mid tahay un qolada kale ee laga yaabo inuu wuxuu mid mid ka jira dadkeeda waxaan hortabinna dib u heshiisinta iyo Soomaaliya heshiisii hortabin bay noqotay oo saan ku sheegay cadaw lama tirin karo nabad gelyo lama sugi karo abaaraha wax badan lagama qaban karo dastuur lama dhameyn karo doorasho xor ah oo qof iyo cod lama gaari karo dhaqaalaha laguma kobcin karo hadii aan heshiis jirin oo Soomaalidu heshiin marka heshiiska hortabin buu noolayahay talaabo kasto la qaaday waxa ka horeeya dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan dhinaca kale intaas daawadayaal hadii aynu ku dhaafno ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hadalkiisi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Nadoobe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dobley wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Nadoobe ayaa gaaray magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee degmada Dobley waxa ku soo dhaweeyay maamulka degmada odayaal haween dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuna sugan magaaladaasi iyada oo si aan horey loo arag loo soo dhaweeyay madaxweyne Axmed Madoobe. Socdaalka madaxweynaha uu ku tagay magaalada Dobley ayaa faahfaahin rasmi ah aan laga helin, balse qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada ee Jubbaland ayaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dobley kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Dobley waxa una kala tashan doonaa dadka ku nool degmada iyo deegaanada hoos yimaada sidii ay u soo dooran lahaayeen dadka maamulaya gaar ahaan golaha deegaanka waxa aynu fududeyn doonaa dhammaan adeegyada muhiimka u ah degmada iyo deegaanada hoos yimaada oo dhan ayuu yiri ayaa lagu yiri qoraalka la soo saaray shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa 23-kii bisha Juun ee sanadkan 2022-ka lagu qabtay magaalada Dobley kaasi oo lagu ansixiyay in Dobley ay noqotay amaba maanta markaasi laga bilaabo ay noqonayso degmo kamida degmooyinka dalka Soomaaliya gaar ahaan degmooyinka Jubbaland waxa kale oo halkaas lagu ansixiyay degmada Boordhubo oo iyaduna ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland oo sidaasi oo kale noqon doonta Axmed Madoobe ayaa si aan horey loo arag loogu soo dhaweeyay magaalada Dobley iyada oo Axmed Madoobe uu deegaanada ka soo jeedo marka laga tago ahaanshiyaha madaxweynaha Jubbaland waxaana u muuqatay soo dhaweynta sidii nin soo guuleystay dagaal dheer oo uu la galay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ka soo guuleystay inuu meesha ka saaro isaga iyo cidii mucaaradka ahayd oo dhan ay meesha ka saaraan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo uusan soo laabanin sidoo kalena inuu ku guuleystay Axmed Madoobe in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo shaqsi ka soo jeeda Jubbaland waliba isaga saaxiibkiis ah doorashadii u dambeysay Axmed Madoobe lagu soo doortay inuu gudoomiyaha gudiga doorashooyinka sidoo kalena ahaa xil dhibaan ayna aad isugu dhow yihiin fikrad ahaan sida la aaminsan yahay guulo badan isaga oo xambaarsan ayuu Axmed Madoobe la imaaday Dobley waxaana loo soo dhaweeyay lama arag lama maqal iyada oo qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhaweeyeen waxaadna arkaysaan daawadayaal muuqaalka soo dhaweyntiisa ku aadan iyo sida uu yahay intaasina haddii daawadayaal Soomaaliya aynu ku dhaafno dhinacaas iyo dalka Ukraine ee qaaradda Yurub wararka aynu ka helayno ayaa sheegaya in dagaalo xoogan weli ay ka sii soconayaan iyada oo magaalada caasimadda ah ee Kiev ee dalka Ukraine lagu soo warramayo in gantaallo ay ku dhacayaan dad badan ayaa ku dhaawacmay kadib markii gantaallo ay ku dhaceen caasimadda Ukraine ee Kiev sida wararkii u dambeeyay sheegayaan duqa magaalada Kiev Fleta Kifako ayaa waxa uu sheegay in dad badan uu dhaawac soo gaaray kadib markii saaka gantaal lagu weeraray dhismo ay deganaayeen oo ku yaalla Kiev waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo lagu daminayo dabka si dadka looga samato bixiyo dhismaha burburay ayuu yiri odayga magaalada gantaallada lagu weeraray magaalada Kiev ayaa ku soo beegmaya xilli hoggaamiyeyaasha G7 ay ku shirsan yihiin dalka Jarmalka isla markaasina ay ka hadlayaan arrimaha la xiriira dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine waxaana la filayaa in ay ku dhawaaqaan ballanqaadyo ay taageero military oo cusub ugu fidinayaan Kiev oo ay cunaqabateyno dheeraada ku soo rogaan Ruushka dhinaca kale dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay gantaalada nukleerka ku rikibayso waddan kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in gantaalada ridada gaaban ee nukleerka uu siini doono dalka ay xulufada yihiin ee Belarus isla markaasina uu siinayo
bilaha soo socda waxa uuna sheegay in hubka waxa uuna sheegay in hubka iskaandarka uu awood u leeyahay in uu xambaaro gantaalada balaastikada ah iyo kuwa caadiga ah iyo waliba noocyada nukleerka ee kala duwan hubkani oo ruushka siinayo belarus ayaa gaari kara masaafo dhan 500 oo kilometer Putin oo ka hadlayay magaalada lagu magacaabo Stiberg ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu gacan ka geysan doono sidii wax looga qaban lahaa diyaaradaha dagaalka ee Belarus gaar ahaan nooca loo yaqaan SU-25 si loogu rakibo hubka nukleerka ah xisadda u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka Ukraine Putin ayaa tan iyo xilligaasi waxa uu tilmaan ka bixinayay hubka nukleerka taasi oo dadka qaar ay ku macneynayeen in uu digniin u dirayo dalalka reer galbeedka si aysan u soo faragelinin dagaalka uu ku qaaday dalka Ukraine oo natiijadii uu kala hawli uusan ku gaarin dagaalka oo in badan soconayay Ruushkuna ay doonayeen in ay dhaqso u qabsadaan dalka Ukraine ayaynan u suurtagelin waxaana loo arkaa in xaaladu ay sii xumaan karto warkeenina intaasi ayuu ku egyahay waxa inoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ay soo aadaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu